guud ahaan qaabka ay ku bilowdeen, inkastoo waxyaabo qaldanayn hadan, laakiin waxaa la dhihi karaa waa bilow wanaagsan. Annaka 27 May wixii ka dambeeyey heshiiskii doorashada ee la galay ee dowladda madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka oo ra-iisul wasaare wakiilka ahaa, isfahamkaas dhexmara wixii ka dambeeyey waxyaabahan filaynay ka mid ah in doorashooyinka ay bilowdaan. Marka doorashada aqalka sare way bilowdeen, si fiican hadda ku socdaan, inta yaroo dhimanna waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro. Intii ay doorashada socotay, waxyaabo badanoo waxaa jira runtii aad noo niyo jabanaya shacab, shacab ahaan waxyaabo badanoo qaladaad badanoo dhacay way jireen. Waxyaabaha hadda soo kordhay oo aan maqalnay waxay tahay ama dhaqanada cusub aan aragna waxaa ka mid ah malxiiseen oo kale, iyo weli tii musuqmaasuqii iyo codadkii la kala iibsanaa weli taagan. Macnaha waa mushkilad marka doorashooyinka yimaadaan taagan waayo, welina way taagan yihiin. Laakiin si guud ahaan marka la fiiriyo, si yani wax la yiraahdo inay bilaabato doorashadaasi waa tallaabo wanaagsan waayo, waa dhiirogelinaynaa, waxayna runtii hordhac u tahay doorashada golaha shacabka ay soo socota, kadibna tii madaxtinimadii ama madaxweynaha oo la dooranaya. Marka waxa waaye doorashooyinkan waxay ka mid tahay waxyaabaha ii sheeg keenaya xasiloonida waddanka, waayo in xukunka lagu kala wareego waa qaab doorasho ah, waa dhaqan siyaasadeed 20 sano ka hor soo bilowda waaye, welina socda, waana waxyaabaha la rabo runtii in laga wada shaqeeyo in 4 sanaba waddankan uu doorasho aado, oo doorashaduna ay noqoto qaacidada kaliya ee loo isticmaalaya in xukunka lagu kala wareego inay tahay. Waa in saas loo fahmaa. Waxa waaye waxaan kaloo dhiirogelinaynaa maadaama ay doorashooyinkii aqalka sare hadda soo idlaadeen, iyadoo rabshadihii iyo waxyaabihii dhacay aad u yaraayeen, macnaha isqabqabsadii iyo khilaafyadii dhacay way yaraayeen. Sababta weyna waxay tahay waa doorashada aqalka sare markaa fiiriso madaxda dowlad goboleedyada iyo baarlamaankooda gacanta ku haya, midda golaha shacabka way ka duwan tahay taas beelaha kuraasi iskale, waana midda mushkiladaha ugu badan oo inay dhacaan laga cabsanayana waa taas. Oo maxaa yeelay aktarada ama dadka ku lug leh way badan yihiin, beelihii ayaa jooga, guddiyadii doorashooyinka jira, dowlad goboleedyada ayaa jira, dowladdii federaalka way joogtaa, korjoogtadii beesha caalamka way taagan yihiin. Marka middaas waa midda runtii aad u kulul. Marka tan si nabdoon oo xasiloon ku dhacay, waxyaaba dhadhacaan way jiraan, hadday ani aan ka dhawaajiyo kamid ahayd malxiiseyntii iyo wax lamid, waana runtii dhaqan aad u xun waaye. Waxaan rajaynaynaa in doorashada ii sheega golaha shacabka in aysan dhaqankaasi inaysan imaanin oo ay noqoto dhaqan meeshaas ku eg oo uusan noqon mid la barta ama siyaasadda Soomaaliya kusii dhex jirta aysan noqonin. Waa tahay, bal marka la fiiriyo qaabka hadda wuxuu u socdaan, waad aragnay, wayna soo gabagabowdeen, wayna soo gabagabowday arrinta la xiriirta arrimaha doorashooyinka aqalka sare. Bal haatan marka la fiiriyo midda aqalka hoose, tanna waan soo aragnay, maxaa midaas laga fiiri karaa? Horena waxaa u sheegtay in yacni waxyaaba badan laga bartay, sidoo kale malxiisan inay dhacday iyo wax lamid ah maamulada qaar marka la fiiriyo ama intooda badanba. Aqalka hoose maxaa laga fiiri karaa marka ustaad? Horta aqalka hoose sawirka uu qaadan karo waxa waaye doorashadan aqalka sare qaabka wax u dhaceen. Marka haddaan waan ku celiye walaaca aan qabno waxa waaye in waxyaabihii qaladaadka dhacay oo ay ugu horeyso malxiiseynta iyo wax la yiraahdo vote buying waxay dhaheen, ama in codadka la kala iibsanayo, weliba waxyaabahan maqalna waxaa ka mid ah in kuraasta qaar lacaga aad u fara badan wax la yiraa lagu kala gatay. Marka in labadaas dhaqan inaysan saameyn ku yeelanin ama aysan wax la yiraahdo ii sheeg wax la yiraahdo sheeg aysan culays ku yeelanin doorashada aqalka hoose, aysan culays ku yeelanin. Marka ugu dambeysay waa la socotay oo golaha wadatashiga qaranka waxay soo saareen habraac guddiga doorashada heerka qaran oo federaal ahne uu ka bay diidsanaa qaabka habraacas loo sameeyo. Marka iyadoo aan habraaca wax la yiraahdo aan isku fahmin oo aan laga heshiinin, waa in aan la aadin doorashada wax la yiraahdo isha golaha shacabka, waa in aan la aadin. Marka hore waa in isfahmaa oo la heshiiya. Khilaafyadan hadda taagan oo siyaasiga ah iyo midka amniga ahna waa in iyadana xoogaa la xaliya oo baasha la qaboojiya. Kadib waa in midda golaha shacabka la, midda kale waa in dadku ogaadaan. Haddayna waan kala saaray, marka lan ku celinaa midda aqalka sare way sahlan tahay, laakiin meesha ay ciyaarta kulul, meesha ay ka dhici doonto oo wax la yiraahdo ii sheeg oo labada daawanaya waxa waaye waa midda golaha shacabka iyo sida loo maamulo. Marka habraaciya weli muran ka tagnaa, taas iyadoo aan la fadhiisanin lama aadi kara. Tan waata, bal markii aan dib ugu labanno doorashooyinkii dhacay ee maamul goboleedada oo aan eegno, bal shanta maamul iyo Somaliland marka aad fiirisid kee markaas aad isdhihi kartaa, la isdhihi karaa waa kii ugu wacnaa doorashooyinka? Horta
وسؤال هذا في عنوى رنتي سؤال هذا في عنوى وكان ما دعي لنا سؤال شو ديسو دروشوين بدنا دعي وهذا تي سومالي لاني ودن بيسي دمان مركا في رسيد مركا لغر بهر شبال وحي كدعي ايا ني كرنا هو دورشو وهي دورشو مركا في رسيد وين يجرتا ترتن وين يجرا يا ترتن وين يجرا او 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 فريهين وحلي راد اي شيء يا وحلي راد صندوقي يا لين دتكو اي عودين اي سحر او ترتن ادق جرو ولي بعودت اسكا اقدروين هير شبال waxaa kale oo ku xiga Somaliland Somaliland laftigeedu waa aragtay qaabku u dhacayse laakiin marka la fiiriyo Hirshabeelle iyo Somaliland aad ay uga duwanaayeen dowlad goboleedyada kale way dowlad goboleedyada kale dhaqan waxaa jiray ahaa wax la yiraahdo ii sheeg malxiiseen oo aan ka wado wax la yiraahdo qof ayaa wuxuu wataa state ka ama wax la yiraahdo madaxda dowlad goboleedyada ka dhacayso qof kala loo keena qofkaasi markuu meesha soo istaaga ayadoo aan doorasho dhicin ayuu leeyahay waa tanaasul marka meesha maba taalaba doorasho ma taalaba hal qof ayaa la halkaas qof in waxay noqonaysaa loo cod ama wax la yiraahdo oo forfeit waxay dhahan uu ku qaado laakiin caadi ahaan nusurka doorashada waa in loolan adag la galo waa in la tartamo wareega koowaad wareega labaad la isla galo waa in wax la yiraahdo ii sheeg marka saas tartankaas adag markuu jiro oo wixii kaamirooyinka iyo korjoogtidan ay joogaan ay ku qanacsiin qaabka wax ku socdaan dadkii wax dooranayay santuuqna meesha uu yaal markaas la dhigi kara doorasho dhac marka Hirshabeelle iyo Soomaaliland qaabka uu dhaceen loolan adag la galay waliba codeynta hadda aragtay aad la iskaga ag dhawaa yani 2025 waxa arkaysa meel inta 2024 wal isku dhawaa macna oo waxa waa isha kuraasta qaar aad la isku gudba marka aad ugu amaanay runtii qaabka uu maamulo Hirshabeelle iyo Soomaaliland qaabka uu qabteen dhaqan doorashada oo runtii waxa la dhigi kara moogta anaka waxyaabo naga qarsana jiro oo hoos ka socdo oo musuqmaasuq uu ka mid yahay lacag bixinta taas wax naga qarsano oo waxa waa lama arki karo marka ma aha inaan ku mashquulnaa laakiin marka wixii indheen ay qabanayeen oo aan TV-da iyo aan kala socono warbaahinta waxay ahaayeen loolan adag la galay ya tartana socday marka fiirisid Puntland iyo marka fiirisid Jubaland iyo marka fiirisid Koonfur Galbeed iyo marka fiirisid Galmudug qaabka wax u wadeen waa waas casile iyo iyo hebel aan u tanaasulay eedada aan u tanaasulay waxaan doorasho ma jirto wax la dhahay eedada iyo adeerkay u tanaasul wax la ma jiraan wax la yiraahdo ii sheeg waxay ahayd in kuraasta la furo la tartameed marka farqi uu u dhaxay waa taas waay marka aan ugu dambeeyay bal waxaan rabaa inaan ku diyo maadaama wax aan soo arayna malxiisa wax la mid ah doorashooyinka soo aadan ee aqal koose ma ka badbaadi doonaan sidaas oo kale maadaama dhaleecin loo jeediyay maamulada qaar ee sidaas sameeyay hadalkaas waxaan ku qaadan doonaan ustaad aan horta marka fiiriso waxay ka mid tahay fiir wax la yiraahdo aad loo dhaleeceeyay dhaleeceyn badan ay jirtay warbaahinta ama social media marka fiiriso laftay waa dadka raayo caamka iyo sida looga falcelinayo wixii dhacay doorashada Puntland oo kale salaa u soo qaad wixii dhacay aad looga falceli marka dhaleeyashaasi ka iimaaneysa shacabka Soomaaliyeed iyo mid banaanka ka iimaaneysa beesha caalamka ah waxay tahay waa in casharo laga qaarta casharada laga qaadana waxa waaye waxaan waa doorasho waaye doorashadan waxay ka mid tahay waajibaadka qaran ee ka mid tahay ama howlaha qaran waa wax la wada leeyahay waa masiirka ummadan ayay ka mid tahay marka qofka madaxda ka ah dowlad goboleedka ee doorashada ka dhacayso mas'uuliyadda saaran taariikhda qormeyso warbaahintii jooga waxaan waa la duubaa waa la diiwaan gelinaa 10 sano soo socota 15 sano soo socota waxa la leeyahay doorashadii halkaas ka dhacday ee fulxumada badneed ee malxiiseynta ahayd waxa xilligaasi maamulay oo madaxweyne ka ahaa hebel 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 taariikhda ku galeysa marka dadka raba inay mustaqbalka waddankan hoggaamiyaan ama wasaaraha madaxweyne raba inay ka noqdaan ha ogaadaan qaabka ay doorashooyinku u maamulayaan waa qaab taariikhda u galeysa waxa wadaan marka waa inay cashar ka bartaan waa inay u noqotaa waa inay wax ka bartaan wax la yiraahdo ii sheeg fart cashar ka qaadaan dhaliishaas la dhaliilayna waa inuu u fahmaan waa in wax loogu talagalay in lagu toos waayo waxa ay ka shaqeynayaan wax la wada leeyahay waayo waana masiirka ummada waa doorashooyinka marka waa inaysan mustaqbalkooda iyo taariikhdooda aysan ku ciyaarin ummada ay hoggaaminayaan mustaqbalkooda aysan ku ciyaarin oo doorasho xor iyo xalaal ah oo furan oo hufan oo kaamirooyinkii yaaliin oo la wada daawanayo oo adduunka oo dhan ay daawanayaan Soomaali oo dhan ay daawanaysa waa inay qabtaan tartan furan waa inuu dhaca waxaana taas uga dan leeyahay waxay tahay tii aqalka sare waana dhaaf wixii dhacay way dhaceen dadkii waxaas maamulayna waa la wada ogyahay laakiin midda soo socota oo ah golaha shacabka taas waa inaan dhiiqada lugaha lala gelin oo qof kastaa ku dadaala in si nabdoon oo hufan oo cadaalad ku dhisan ay wax u qabtaan oo maamulaan shacabkuna way daawanayaan waa inay la socdaan